waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadka guga oo sida caadada ah wabiga shabeelle uu keeno biyo aad u badan isla markaana ay ka dhalan karto in wabiga uu sameeyo fatahaad waxyeeleysa beeraleyda hir shabeelle wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka hir shabeelle ayaa hadda wada qorshe carituur loogu sameynayo goobaha wabiga uu ka jilicsan yahay isla markaana fatahaad uu ka samayn karo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka hir shabeelle cilibaan cali xaaji isgoobe ayaa beeraleyda iyo bulshada hir shabeelle ugu baaqay in si iskooda ay uga hortagaan fatahaadda ka imaan karta wabiga shabeelle gurigeena in aan dhisano haddii aad gurigaada bilaabo distiista ayaa maaratay dad haddii xoog xumo kugu arkaan ay kuu kaalmay karaan kugu soo leexanaya laakiin gurigaada waa dhisan yahay waadunsan yahay qof inay ku tiraahdo kuu timaado kuu dhisamayso adigoo fadhisid sida aan wada ognahay caalamkao dhan waxaa ka jira cudur coronavirus la yidhaahdo oo aan laisugu imaanayn oo cod walba meeshay joogto ay isku karantiisha wabigana ma karantiilna wabiga karantiil ku jiro biyaha way imaanayaan habeen imaalna ay soo socdaan ay soo badanayaan markay soo bataanna meel alla meeshii nugul biyaha way ka baxayaan marka annaga nin lagu seexdo waa seexanaa la yidhi dadkii lagu seexanayaanahay ma seexan karno waxaa saaki u soo baxnay aan isu soo raacnay maaragtay sidaan u dhannahay oy garab nagu siiyaan ciidamada qaabka sidi ay garab nagu siiyaan guddoomiyaashii maaragtay oo degmooyinka ama xaafadaha aynu garab nagu siiyaan dhallinyaradii xaafadda iyo cid alla ciddii jidka socota aan soo qabanayna saaki iskaa qabsa intaas waxaay nagu tahay soomaalia waxay tidhaahdaa far intii subagto qumba looma furfuro hadda hawsha in laga qabto wubiga way sahlan tahay meel walba laakiin markii uu fasahaado oo buq ay baxdo oo meel walba ay biyaha ay socdaan oo xataa meel ciid laga soo qaadayo aan la arkaynin markaas wax lagama qaban karo marka sharaxaad uma baahna wubiga shaqada waqtiga laga qabanaya haddeer waaye wubigana biyo waa keenay roobna waa imaaday xilligii roobaadna waa lagu jiraa haddee annaga maaragtay aan joogsanina cid noo imaanayso shaqadeena noo qabanayso ma jirto marka waxaa anigana maaragtay aan leeyahay cid walba oo degmada joohar ama aan heer hir shabeelle oo dhan in arrintan lagu daydo oo sidoo kale inta meel alla meeshii liidan oo laisleeyahay oo dhow dhibaataa ka imaan doonta la leeyahay in hadda loo joogsado marka la gaaro xilli roobaadka wabiga shabeelle waxa uu noqdaa mid keena biyo zaa'ida isla markaana ku fataha deegaanada dowlad goboleedka hir shabeelle iyadoona aan ognahay in fatahaaddii ugu dambeysay ay saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada ku nool deegaanada hir shabeelle gaar ahaan kubooda gobolka hiiraan cabdiraxmaan xuseen cumar wadane warbaahinta qaranka soomaaliyeed jowhar